afar <laughs> iyo labaatankii saace lasoo dhaafay ammaanka guud ee magaalada kismaayo ee gobolka jubbada hoose ayaa si weyn loo adkeeyey waxaa dhammaan ciidamo lagu daadiiyey inta badan wadooyinka muhiimka ah ee magaalada kismaayo garoonka diyaaradaha magaalada kismaayo waxaa la wareegay ciidamo si toosa uga amar qaadanaya madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland waxaa la yareeyey saameyntii ay garoonkaasi kulahaayeen ciidamada atmis ee ku sugan garoonka diyaaradaha magaalada kismaayo xali madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland kulanduceedyo wuxuu la qaatay saraakiil ka tirsan ciidamada atemis ee ku sugan garoonka diyaaradaha magaalada kismaayo iyo shan sargaal oo ka tirsan ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka jubbaland iyo sargaalka qaabilsan nabasugidda garoonka diyaaradaha magaalada kismaayo dhammaan kulamadaasi waxaa diiradda lagu saaray in la yareeyo dhaqdhaqaaqa garoonka diyaaradaha magaalada kismaayo in la xadido diyaaradaha ka soo degaya garoonka iyo in tallaabo laga qaado haddii madax ka socota dowladda federaalk ah ee soomaaliya ay ka soo degaan garoonka diyaaradaha magaalada kismaayo ee gobolka jubbada hoose aagga madaxtooyada oo xarun ay u tahay madaxweynaha dowlad goboleedka jubbalan ayaa sidoo kale isbeddel lagu sameeyay ciidankii ku sugnaa waxaa la keenay ciidamo si toosa uga amar qaadanaya axmed madoobe waxaa la yareeyey dhaqdhaqaaqay aagga madaxtooyada waxaana sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland uu maanta kulan la qaadanayaa dhammaan xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka soomaaliya ku matala dowlad goboleedka jubbaland dhammaan tallaabooyinkaasaan soo carabaabay waxay kusoo aadayaan xilli fiiinta ugu sarreysa uu gaaray khilaafka dowlada federaalk ah ee soomaaliya iyo dowlad goboleedka jubbaland axmed madoobe ayaa shalay magacaabay xubno uu ku sheegay guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha gudigaas waxay qaabilsanaan doonaan in ay soo turxaan bixiyaan qaabka ugu fiican oo doorashada jubbaland ay u dhici karto isla golaha wakiilada jubbalandna shalay waxay qaadeen tallaabo la mida tallaabada uu qaaday axmed madoobe oo ah inay ansixiyean guddigii doorashooyinka hadda wixii ka dambeeyana guddigaasi waxay soo xulayaan xildhibaanada golaha wakiilada jubbaland golaha wakiilada jubbalan kadibna waxay caleema saari doonaan mar kale madaxweynaha jubbalan axmed maxamed islaam axmed madoobe dowladda federaalka ah ee soomaaliya xubnaha ugu muhiimsan ayaa dhankooda la soo werinayaa in xarunta xalane ay ka dacweeyeen madaxweynaha dowlad goboleedka jubbalan iyagoo axmed madoobe u arkay inuu halis ku yahay damacooda la xidhiira in doorasho qof iyo cod ah ay ka qabtaan dalka puntland iyo dowlad goboleedyada kale ayaa taageeray damca axmed madoobe ah in la aado doorasho dadban halka dowladda federaalka ah ee soomaaliya iyana ay qaaday tallaabo ah in dowlad goboleedka jubbaland la saari doono cunuqabatayn sida ay tilmaamayaan wararka iyo macluumaadka soo baxay afartan iyo siddeeddii saaci lasoo dhaafay ra-iisul wasaaraha soomaaliya xamse cabdi barre ayaa la soo werinayaa inuu tegi lahaa magaalada kismaayo laakiin jubbaland waxay tihi waxaan xidhiirkii uda shaqayneed u jarnay dowladda federaalka ah ee soomaaliya taasi oo ka dhigan inuu hakad ku yimid socdaalkii ra-iisul wasaare xamse cabdibarre uu ku tegi lahaa magaala xeebeedka kismaayo ee gobolka jubbada hoose dowladdii tan tan ka horreysay madaxweynaha jubbalan wuxuu toos ula dagaalay madaxweynihii sagaalaad ee soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo hadda madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayuu dagaal siyaasad la galay أندبكو حسوسية توكدي مدحوين حسن شيخ محمود أفرما قدم بيسي حتى وحو دقال سياسة لقلي مدحوين حسن شيخ محمود داد بنا وحي آمين سيهين إن خلاف كجبلان اللان يدولة دحي ومرو البصون وغنقون دونو أي معلوماتكم وجنايان ammaanka guud ee kismaayo saaka waa aad ayaa loo adkeeyey lamana oga in ciidamada jubbaland ay garoonka ku sii sugnaan doonaan iyo in maalmo kooban ay halkaasi joogi doonaan kadibna ammaanka garoonka diyaaradaha dib loogu celin doono ciidamadii hore u sugnaa insha allah daawadeyaal xogahani wuxuu ku soo kordha talefishinka shabella ayaad kala socon doontaan oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisana waxaad hadda halmeel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada dahabshil guruub adigoo isticmaalaya ablikeeshinka dahabalaas oo adeegyodheeraada lagugu soo kordhiya ku bixi ku iibso ku kaydso dahabalaas habka ugu casrisan e aad ku maamulan karto lacagtaada